faa'iidooyinka aasaasinta leedahay waxaa ka mid ah calcium, magnesium, iyo iron ama maadada birta iyo fiitamiino badan. بسم الله الفتاح العليم والصلاة والسلام على رسوله الكريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليالكسو دوادا كوين هجسوم وان إذين سلامي ميل والبو أدوني دوك جوكتاني حلي والبو إذين تها وحان إذين وذرجين يا قيري عافيمات دمانتينا أصحاب تعسوب أصحاب تورو جوكتي دمانتينا سو دوادا كسو دوادا قلبي فورا آدي أدنا ومات سنتيهم ومات سنتينا إذين لهنا مرنبا كما دالاي كما نعاجساي من لا يشكر الناس لا يشكر الله حتى إذا قاليق الحمد لله كوريق أيا لقصو لابتاي إن شاء الله فيديو يديني ليرقلين تاني فإذو ينكيني وينو بلابان دونا ندو إله سبحانه وتعالى إدمو فإذا دو أغوه ريسو مانتو حانكسو قادن دونا سيسنتا فإذو ينكيدا جيرك بن آدنك أولادا هاي ننك قرحين تايادان وانسو قادن دونا لكي هادو حانكهاد لينا فإذا دعا في ماد إي وحيابها لغيه لو إنت أن فيديو غينا أغوذ غالين هدا نوغو عصوب تاي سودوو هدا بيلي سبسكرايب نو ديهن أو إسلاذا هاي چانل كانت وحبات كفا إيديسا سبسكرايب نوهو غمباليل كفرو سيدا فيديو والب عصوب وكوغو سودعو سيدا وكاليتو سي شير غري سيدا داد بادن إي وغفا إيديستان ماد سنيد أصحاب تيدا قاليقة مركي أنسيسين تأغوذ غالنو الحمد لله مرك وغوري مر والبوا إن الله سبحانه وتعالى كما هذينا ونمعوين آد إآد إآد وطير بضن آن لسو كوبي كرين مدبو مدى ذكا لكفا إيدا بضن كمان سب بضن ما شاء الله تبارك الله إه إلهي سبحانه وتعالى يا ما هذا إسكالة قفان الله إهن وحنا ما أود إنو سمي وحنا ما أود إنو صلي الحمد لله اللهم لك الحمد marka asxaabteeda qaaliga ah hadartan waxaan guud galeynaa faa'iidada ay sisinta leedahay sidaan ognahay sisinta waqti badan ayay soo jirtaa faa'iidooyin badan way leedahay dadka qaarna waxa laga yaabaa inay u ogeyn inay faa'iidooyinkaas leedahay ay iska isticmaalayaan oo kaliya sisinta sida ogtihiin waxa laga dhaliyaa saliida sisinta ama saliid macsarada yaanaga aan dhahno ayaa laga dhaliyaa sisinta waxay leedahay maada saliid ah hadana subhanallah saliideeda kolesteroolka dhiiga galo xitaa haddaad sisin isticmaashid saliida sisinta ma ahan like saliid sisinta miraheeda haddaad isticmaashid dhiiga kolesteroolkiisa way kaa caawineysaa subhanallah marka waana saliid hadana difin malahan nimcooyinka allah subhanahu watacaala nugu muneysta ayay ka mid tahay walaalahay khaaliga ah aan barano nimcooyinka allah subhanahu watacaala uu na siiyey yaan ku ordin isbitaal iyo daawo oo wixii laga soo sameeyey ama kimika laga soo buuxiyey aan ogeyn insha allah mar walba waxaa rajaynayaa inaan u ordin waxyaabaha ilaahay subxaana watacaala iyo dhirta oo ilaahay nagu muneystay inaad ka faa'iidaysatiin marka ugu horeyso maadada ugu horeeya ama faa'iidada ugu horeeya ee sisinta ee leedahay sisinta waxaa ku jirto magnesium magnesiumna qofka bini'aadanka jirkiisa aad iyo aad ayuu ugu baahan yahay sidoo kaleeto waxaa ku jiro calcium calciumna waa ogtihiin calcium qofka hadduu calcium helin lafaha ayaa burburaayo oo istaag xitaa inuu dhibaa laga yaabaa gacmihii inay xanuunaa laga yaabaa marka sisinta waxay haysataa maado oo kaa caawinayso inuu calciumkaaga mar walba uu kaamilnaado ilaah ayaa kaamil ah dadaalkana laga mareebno marka calciumkiisana maasha allah waxaa waaye dabaqa burburinta ama dabaqaadka jirka bini'aadanka lafta markay kala jabto waxay leedahay qayb qayb xeebta ruuxa camal ayaa waxay siinaysaa faa'iido aad iyo aad u badan haddii aad sisinta qaligeed calaanjin kartid qaando intaa ku shubatid oo aad calaanjisid subax walba maasha allah waaye haddii aad cabitaan ka samaysan kartid sidoo kaleeto waxaa badanaa ay carabta ka samaystaan waa taxiin taxiinkana waa sida sooska oo kaleeto marka midkaasna waad ka samaysan kartaa faa'iidooyin aad iyo aad u badan ayuu leeyahay oo aan intaba lagu soo koobi karin ka faa'iidaysta ayaan idin leeyahay wuxuu leeyahay sidoo kaleeto maadada ironka ama maadada birta loo yaqaano dadka oo birta ku yaraato ayuu aad iyo aad u caawiyaa subxaanallah marka
wax walba oo faa'iido leh waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysano, khaasatan lafahana aad iyo aad ayay u dhisaan. Sidoo kaleeto sisinta waxaa la soo ogaaday dadka cabitaanka sisinta cabaan ama sisin caadi hadaa cuntid in hooyooyinka oo caruurta nuujiyo inay caanaha u kordhinayaan. Subxaanallah, aniga aad iyo aad ayaa sisinta u jeclahay, inkastoo shiirka sisinta wax yar aan zaa'id u jeclaan aan ismuutiyo, laakiin waxaan jeclahay inaan taxiinkeeda aada u jeclahay, midda macaanka laga dhigo iyo midda dhanaankaba laga dhigo. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta vitamiino badanaa ku jiro oo intaba lagu soo koobi karin. Vitamin walba oo bini'aadanka jirkiisa uu u baahan yahay intiisa badan waad ka helaysaa ama wuu ku jiraa. Marka ka faa'iideysta rootiga dadka kor ugu shubanayo ama afka ku shubo ama cabitaan ka shiido, mar walbo adiga nooca rabtid u sameyso. Laakiin waxaan ku leeyahay faa'iidadeeda ha isdaafinin oo ka faa'iideyso insha allah biidnillaahi kariim. Kuwii mar walbo nimcooyinka ilaah subxaana watacaala ka faa'iideysta ilaaha naga dhigo, iyo kuwii ku xamdiyo kuna shukriyo allah subxaana watacaala nimcada uuna siiyey. Dad ayaa maanta wax nimcooyin qaar heli karin ama haysanin, marka waxaad haysatid ku xamdi oo ku shukri. Aniga ahaan waxaan aad iyo aad u jeclahay waxyaabaha faa'iidada leh, khaasatanna laga heli karo waddankeena. Waxaan jeclahay ilaan maadaama bulsho Soomaali ay ugu wada xiran tahay, khaasatan dad Soomaali joogana igu sii xiran yihiin, wax walba oo aan soo bandhigay inta ugu badan waxaan jeclahay ama baaritaan markaa soo sameynayo waxaan waddanka ma laga heli karaa, ama haddii laga heli karin wax u bedeli karo ma laga heli karaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, aan isku soo duceyno, aan isdhiirigelino. Aniga waxaan jeclahay wax walba oo faa'iido leh inaan idin soo gudbiyo. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa sidoo kaleeto inaad isii dhiirigelisaan, channelka aad sii sheer gareysaan sida bulsho badan, dad badan ay ugu soo xirmaan, ay ka faa'iideystaan, uu channelkane channel dad badan ka faa'iido uu noqdo. Alxamdulillah, aniga hal qof iyo haday kun qof iyo hal qof iga faa'iidaba waa isku keemid, ilaan halka qof waxaan mar walba allah subxaana watacaala ka baryaa qofkaas wax aan u faa'iideeyey inuu asina beri ka maalin qof kale u faa'iideyn karo. Adduunkana waa sidaas, waxa aan nabigeena sallallahu calayhi wasalam iyo nebiyaashaba loo soo diri jiray waxaa waaye mar walbo inay diinta sii faafiyaan, waxii faa'iido ah ee dadka usii sheegaan, dadkaas wixii loo sheegay ee sii gudbiyaan. Wax walba adduunka waa saas. Marka insha allah waxaan niiga rajaynayaa oo niiga codsanayaa oo weliba dalab ah, amar ma ahan, walaaltinimada waa la isku leeyahay iyo codsiga, inaad videoyadeeda ii sii sheer gareysaan awaalna waa idinkaga hayaa. Jazaakallah alfi kheyr ayaan idin leeyahay. Qof walba oo channelkayga ka qeyb qaato horumarkiisa, ama maalin sheer gareeyay, ama maalin igu dhiirigeliyay, ama maalin commenti ama like isiiyey, waxaa ku leeyahay waa mahadsan tahay. Awaalkaagana ilaahay subxaana watacaala ha kuu gudo, wax ka kheyr badanne ilaahay ha kuugu bedelo. Haddii aan ugu cusub tahay oo aad hore noogu xirneen oo channelka hadda kuugu horeyso, aad ogeen meesha aad channelka ka bilaabaysid, waxaan ku leeyahay channelka gudaha u gal, ama videoyada dhan taabo, ama playlistiga taabo, playlistiga asiga oo kala duduban. Wax walba waad u baahan tahay, haday tahay guri qurxinta, haday tahay dhiirigelinta iyo nadaafada, sidoo kaleeto hagaajinta miisaska iyo sariiraha, sidoo kaleeto qurxinta dabiiciga jirka, timaha iyo wejiga, sidoo kaleeto waxaad ka heli kartaa isxasuusinta haweenka jimcaha, kusalinta nabigeena sallallahu calayhi wasalam, iyo barnaamij kale oo cusub oo hadeertaan nagu soo biiray oo aan weli hal qeyb bis aan kasoo qaatay, barnaamijkaas oo la dhahayo video ka faa'iid. Videogaasetina wuxuu mar walba ku saabsan yahay gurigaaga iyo hoosha gurigaaga, sida aad u kala horumarsan kartid, iyo waxyaabaha cusub ama si casriyeysan aad u sameysan kartid. Insha allah biidnillaahi kariim, xalqooyinkiisa kale ama qeybahiisa kaleeto way soo socdaan, maadaama safarku maqnaa ayuu hakad galay. Waxaa rajaynayaa inaad videogan ka heli doontiin, kana faa'iideysan doontiin faa'iidooyinka sisintane aad baran doontiin wax walba oo nimcooyinka allah. Videoga hadaa ka heshid, fadlan like ii saar, sidoo kale hadaara ii wadatid commentiga igu dhaaf, la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaan idinka tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, sidaas iyo amaana allah.